magalada muqdisho caasimadda wadanka soomaaliya ayaa waxaa ka soconaya diyaar garow xoogan oo la xiriira isku diyaarinta maalmaha toddobaadka ciidda ciidul adxaha iyadoo telefishinka universal wareysiyay kala gadisan u la yeesha qaar ka mid ah dadka ganacsatada khaasatan ganacsatada iyogu ku sugan suuqa xoolaha ama suuqyada kala gadisan ee xoolaha ku yaalla gobolka banaadir waxayna qaar ka mid a ganacsatada ay telefishinka universal u sheegeen in sarokac xagga qiimaha ah ay la kulmeen warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyaheenna cumar maxamed soomane halkan waa suuqa xoolaha xidhka dheere degmada kaaraan ee gobolka banaadir waxaa ka jira mashquul tiro badan oo ku aadan iibka xoolaha nool ee udxiyada ee munaasabadda ciidul adxa oo fooda nagu soo haysa loogu diyaar garoobayo xoolaha lagu iibiyo suuqa xidhka dheere waxaa laga keenaa gobollada dalka sida hiiraan shabeellaha dhexe shabeellaha hoose mudug iyo galgaduud xoolaha lagu iibiyo suuqan waxay isugu jiraan ari geel iyo lo waxaana dadka halkan soo gaaray ay mashquul ku yihiin inay iibsadaan xoolaha nool oo sanadkan uu sare u kac uu ka jiro maadaama dadka ay xilligan oo kale si weyn xoolaha u iibsadaan nuuraddiin macalin muxuyiddiin iyo faaduma ibraahim xasan oo ka mid a ganacsatada suuqa xirka dheere ku iibiya xoolaha nool waxay iiga sheekeeyeen isbeddelka sanadkan ku yimid qiimaha xoolaha oo ay halkan ku iibiyaan xoolahan aa ujeediin waxaa aan ka shaqeyno waa looda badanaa waxaa laga keenaa shabeellada hoose shabeella dhexa laga keenaa gaar ahaan juuhar iyo afgooye ilaa daafida laga keenaa ilaa shabeellada dhexe afarti tuulo meesha la yihahda ganacsigeena xilligan markii lasoo gada bishaan dilxaj la soo gaaro ganacsigeena aad ayuu qiimihiisa sare u kacaa maxaa yeelay xilligii udxiyada ayaa la gaaray dad badan oo maalqabeyn oo ilahay wax siiya ayaa iska jiraan oo wax la baxaya marka xoolaha xilliga udxiyada hadii la gaaray neef walba lacag baa ku kororta neefkii la gadi jiray maantao kale $200 maanta wuxuu joogaa $280 neefkii mataqan $300 lagadi jiray $330 uu joogaa qiimaha aad ayuu sore kacay ariga waxaanaloo kaga keena annaga waa gadanaa wuxuu naga yimidaa masigo waay ceel dheer aadanyabaal meel walba mudug meel kasoo gobollada soomaaliya oo dhan annagu waa iibsanaa siduu yahay xilligaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqa dhaqdhaqaaqa ganacsiga bisha carafo waay wuu fiican yahay ariga aad baa loo gatowaa qiimaha ugu badan ma sare u kac baa jira mise hoosu dhac baa jira maya kor u kac hoosaba nuuridi maxaa sabab marka sare u kaca sar u kaca waxaa jira bisha carafada sare kaca koraa loo qaadaa xoolaha wax $200 waa $300 $150 $100 $200 waxba si waay sawda maxamed gaabow waa guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada kaaraan ee gobolka banaadir iyada iyo xubno ka mid a maamulka degmada oo gudaha suuqa tagay waxay indha indhaynayeen xaaladda iibka xoolaha ee gudaha suuqa xirka dheere waxaana sawda ay si gaara iiga warantay sida ay ganacsatada ugu dhiirigeliyaan sare u qaadidda ganacsigooda sidaa ujeedaan maanta waxaan joognaa suuqa xirka dheere ee degmada kaaraan suuqa waxaa ka socdo diyaargarow xoogan oo loogu diyaargaroobayo ciiddii carafada ganacsatada iyo dadkii kale oo shacabka ahaaba waa ujeedaan hoosha sida ay u socoto annaga ka maamul ahaanna waxaan u taagannaha mar walba inaan dhiirogelinno bulshada degmada kaaraan iyo bulshada kale oo magaalada kale ka timaadaba oo halkan usoo doonto xoolihii sida hadda ganacsatadii iyo dadka ku shaqada leh noogu warbixiyeen sanadkan waxaa jira sarkac xoogan oo dhanka xoolaha ah taasna waxaan rabnaa in loogu dulqaato maadaama bishii ay tahay looga faa'iidaysan lahaa carafada bulshadana waxaan ku dhiirigelinaynaa in ganacsatadii iyo dadkii kaleba ay la shaqeeyaan ay garab istaagaan sanad walba marka la gaaro xilligan oo kale oo ay soo dhowdahay diyaargarowga munaasabadda ciidul adxa oo dadka ay ku jiraan gudashada waajibaadka acmaasha xajka haddana dhinaca kale waxaa socda mashquul aad u tira badan ee ku aadan iibsiga xoolaha nool maadaama dadka ay doonayaan in maalinta ciidda la qalo xoolahaasi si loo bixiyo udxiy ahaan loo siiyo dadka masaakiinta ah cumar soomane universal tv muqdisho